kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wadaadkeena qodobada barnaamijkeena aynu ku eegayno waxa qaybka ruushka oo mar kale dib u bilaabay xasuuqa iyo baabi'inta bulshada waddanka Ukraine gaar ahaan bariga in ku dhow 30 qof oo la dilay daraasiin ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdeg ah ayaa laga daadgureynaya dabaqyada ku soo dumay oo ay duqeymo ka fuliyeen ciidamada ruushka warbixinna ayaanu idin kaga hena saaxiibayaal samatabixiyaal Ukraine ayaa waxay qodayaan dhulka hoostiisa iyo burburka hoostiisa kadib markii gantaalada ruushka lagu garaacay magaalooyin oo ay sababeen in ay dadku ku duldumaan guryihii ay ku jireen daraasiinta ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdega ee Ukraine ayaa waxay ku dadaalayaan in ay dadka ka soo saaraan burburka hoostiisa kadib markii gantaal laga soo tuuray ruushka uu ku dhacay dhismayaal dabaqyo ah oo ku yaala bariga Ukraine halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof in ka badan 20 qof ayaa la rumaysan yahay in ay weli ku xayiran yihiin magaaladan taas oo suuragal ka dhigi karta waxyeelo xoogan inay geysato shaqo joojin sabtidii lagu la soo dhaafay ay ku dhawaaqeen ayaa sababtay in ay dadku cabsi muujiyaan waxaana burburay dhismayaal waaweyn oo ku yaala xaafadda ka tirsan magaalada Jezef ee gobolka Donetsk halkaas oo ay ku nool yihiin badi dadka ka shaqeeya warshadaha oo halka ku yaala barasaabka gobolka Donetsk ayaa sheegay in magaalada ay ku nool yihiin 12,000 oo qof oo ay ku dhaceen gantaalada uragal loo yaqaano ee ruushku ee laga soo galay nidaamyada baabuurka xamuulka qaada iyo kuwa waaweyn waxaana magaaladu ay noqotay mid aad u burbursan magaalada Jezef waa magaalo yar waxay 20 kiiloomitir u dhigantaa 12 meel koonfur bari ka xigta ama kaga beegan tahay magaalada Kramatorsk oo ah magaalo bartilmaameed weyn oo ciidamada ruushka marka ay dhinaca galbeedka ay ka shiidaan oo waxa la leeyahay magaaladu waa istaraatiiji ugu horeeya ee gobolka Donetsk ee ruushka markii loo eego fin abeen kor samatabixiyaashu waxay awoodeen in ay ka saaraan labeenkii iyo shubkii si ay u soo saaraan ninka ku xanimnaa ku dhawaad 24 saacadood halkaas samatabixiyaashu waxay saareen bareello waxaana si degdeg ah loogu qaaday isbitaalka qaar ka mid ah dadkii laga soo saaray goobta adeegyada degdeg ee aasaasiga ee Ukraine ayaa sheegaya in samatabixintii ugu dambeysay ay keentay ama lagu helay 6 qof oo laga soo saaray burburka hoostiisa waxayna xiriir la sameeyeen 3 kale oo weli ku xayiran burburka hoostiisa kuwaas oo nool kana dalbaday in la badbaadiyo Pavlo Karyalenko oo ah barasaabka gobolka Donetsk weeyaan waxa uu sheegay in dad lagu qiyaasay 24 qof la rumaysan yahay in weli ay ku jiraan dhismaha dumay oo ay ku jiro ilmo yar oo 9 jir ah wiilasha iyo qodayaashaba ama weeshashka iyo qodayaasha ayaa ka barbar shaqeynaya kooxaha samatabixiyaasha si ay u nadiifiyaan burburka hal dhismo oo ay ku jiraan dad dhaafaya 10 qof waxaana la soo wariyay in ay gabi ahaanba gooyeen saameynta shaqo joojinta samatabixiyaashu waxa ay sii wadeen shaqada iyada oo roob u daayo inkastoo ay jiraan xaalado khatar ah dhawaaqa madaficiicda ee jiid hore ee dagaalka u dhowaa ayaa ka soo cusboonaaday meel u dhow ama meel dhowr meel u jirta taasi oo keentay in shaqaalaha qaar ay rogrogaan qaarna ay gambaad u cararaan oo ay cabsadaan maadaama jugta rasaasta ee furmaha dagaalka aad loo maqlayo ruushka waxa uu magaaladan aaminsan yahay in uu ku burburiyo gantaalo kadibna uu qabsado laakiin Ukraine ayaa waxay leedahay waxaanu heli doonaa difaacayaasha hawada si magaaladan u badbaadsano waxaanu sugnaaba waa mucjisooyin laga soo warinayo magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan bariga waddanka Ukraine Valeri oo magaciisa koowaad soo koobay ayaa si quusa waxa u sugayay inuu maqlo warka walaashiis iyo wiil uu adeer u yahay oo 9 jir ah kuwaasi oo ku noolaa dhismaha dumay oo aan ka jawaabin wicitaanka tan iyo habeenkii sabtida oo xilligaasi ay dhacdadu dhacday hadda waxaan sugaynaa mucjiso ayuu yiri isaga oo hortaagan burburka oo bilaabay in uu tukado gacmihiisuna uu hawada u qaado ama cirka u qaado ilaahayna uu ka baryo in dadkaasi uu badbaadiyo ma hayna riyooyin ka wanaagsan laakiin waxaanu ka fogaanaynaa fikradaha noocaas ah ayuu yiri Feyzalaf Bostov oo ah ku-xigeenka madaxa adeega degdega ah ee gobolka Donetsk ayaa sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka AP galgii dambe ee shalay ahayd 4 mudfac inay ku dhaceen xaafadda ayna u badan tahay in ay ahaayeen gantaalada loo yaqaana Iskandarka ee ruushku dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen ugu yaraan 3 qaraa waxaana sidoo kale jira dad badan oo si xun ugu dhaawacmay qaraxyadan oo waxyeelo ay soo gaartay
weerarkii sabtidii ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee weeraro isdaba joog ah ee ka dhana goobaha rayidka ah ee bariga, xitaa iyada oo Ruushku uu ku celinayo in uu kaliya garaacayo bartilmaameedyada qiimaha milatariga ee dagaalka waddankan la yiraahdo Ruushka, taas oo ka dhigan in uu sii laba jibaaray Ruushka duqeymaha iyo weerarada isbarbar socda. 21 qof ayaa la dilay horaantii bishan kadib markii guri dabaq ah oo goob lagu madadaaliyay dadka lagu weeraray gantaalo ku yaala, waxaana koonfurta odaasa uu ku yaalay gurigaasi, weeraran 19 qof oo ku dhintay kadib markii gantaaladaasi laga soo tuuray Ruushka uu ku dhacay xarunta laga dugaameysto oo ku taala magaalada Kalmanjang dabayaaqadii bishii Juun. Ma jiro wax hadal ah oo ku saabsan weerarka Jasif yar oo ay warbixini koobani ee wasaaradda difaaca Ruushka ka diyaarisay axaddii la soo dhaafay. Donetsk waa mid ka mid a labada gobol oo ay wehelisay Luhansk oo ka kooban Donbas, halkaasi oo fallaagada gunugoosadku ay la dagaalamayaan ciidamada Ukraine 2014. Ciidamada Ruushka ayaa kor u qaaday dhibaatada ay ku hayaan dadka ku sugan Donbas, inkastoo qiimeyn lagu sameeyey ay hakad ku jireen barasaabka gobolka Luhansk. Seri Hadaaya ayaa sidaas yiri kadib qabsashadii ugu dambeysay ee Lajang, magaaladii ugu dambeysay ee Ukraine ee gacanta ku haysay ee Luhansk waa gobolka Luhansk. Falanqeeyayaasha qaar ayaa saadaalinaya in ciidamada Moscow ay u badan tahay in ay waqti ku qaadan doonto inay dib u soo abaabulaan oo ay dib u qabsadaan dhulka lagala wareegay, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto hakad howleed oo uu ku dhawaaqay Ruushku, welina waxa uu weerar iyo duqeymo ku hayaa dhulkeenna si mid ka sii hore ayuu sii laba jibaaray, ayuu yiri Sahri Hadaaya oo ah gudoomiyaha ama barasaabka gobolka Luhansk. Dhanka kale, Putin waxa uu ku ballaarinayaa Ukraine inuu bixiyo jinsiyadaha Ruushka oo dhan, isaga oo dadka Ukraine ku qasbaya inay qaataan dhalashada iyo jinsiyadda waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sayaxay wareegto lagu ballaarinayo waddada degdega ah ee dhalashada Ruushka dhammaan muwaadiniinta Ukraine. Dokumentiyo lagu daabacay bogga dowladda ayaa muujiyey ilaa dhowaanba keliya dadka dagaa waa degan dhulalka iskood isku magacaabay ee Jamhuuriyadda Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee bariga Ukraine, kuwaasi oo Ruushku doonayo in uu ka xoreeyo gacanta Kiyev, iyo sidoo kale gobolada kale ee Ruushku qabsaday ee Kherson iyo Zaporizhzhia ayaa xaq u lahaa nidaamka la fududeeyey in loo sameeyo, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay in dadka Ukraine goobaha la qabsaday iyo meelaha cusub gabi ahaanba lagu baahinayo nidaamkan. Ilaa dhowaanba keliya dadka deegaanka ayaa la siin jiray, laakiin intii u dhexeysay 2019 ilaa iyo intii markii ka horreysay nidaamkii la soo bandhigay dadka deegaanka ee Donetsk iyo Luhansk, iyo sanadkan in ka badan 720 qof oo degan aagga ay fallaagadu gacanta ku hayaan, iyo labada gobolba ee qiyaastii 8,100 dadweynaha ayaa helay baasaboorka Ruushka. Dabayaaqadii bishii May ee sanadkan, 3 bilood uun kadib markii uu Ruushku ku soo duulay Ukraine, nidaamka degdega ayaa sidoo kale la siiyey dadka degan gobolka Zaporizhzhia iyo sidoo kale Kherson. Bil ka hor ayaa la sheegay in baasaboorkii ugu horreeyay ee Ruusha ee laga wareejiyay halkaasi. Wareegtada ayaa waxaa lagu siiyey ama amar ku bixisay in dhammaan muwaadiniinta Ukraine la siiyo xaq u helidda in ay codsadaan gelitaanka jinsiyadda federaalka Ruushka si fudud oo aan dhibaato lahayn ayaana loo siinayaa bay yiraahdeen. Ukraine ayaa cambaareysa wareegtadan oo ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida Ukraine. Go'aanka la sheegay waa xadgudub kale oo ku saabsan madax bannaanida iyo muhiimadda dhuleed ee Ukraine oo aanu ku habooneyn xeerarka mabaadiida ee sharciga caalamiga, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ukraine la yiraahdo. Ukraine uma baahna dhalashada Putin iskudayga lagu doonayo in lagu soo rogo si xoog waa guuldarro weyn oo ay Ruushku ku xoogayaan bulshooyinka waddanka Ukraine, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Dmytro Kuleba. Kuleba waxa uu amarkiisii ama amarkii Isniinta ugu yeeray waxaanu qiimo lahayn iyo caddeynta rabitaanka cunnada ee gardarrada adduunka ee Putin uu ku hayo. Guddaan saaxiibey, halkaas aynu ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno. Nabad.